boqor burhaan boqor muuse shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada boosaaso ayuu waxa uu baaq ugu diray dadka degan deegaanada ay roobabku ay ka curteen inay soo dhaweeyaan dadka kale ee aan weli roobabka gaarin cabdiqani boos ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan boosaaso noogu diyaariyey boqor burhaan boqor muuse oo shir jaraa'id ku qabtay guriga uu ka degan yahay magaalada boosaaso ayaa ka hadlay roob dhowaan ka da'ay degmada bandarbeyla iyo deegaano hoos imaada oo ka tirsan gobolka karkaar kuwaasoo ay u soo qaxeen dad ka yimid gobollada waqooyi iyo koonfurta iyo bartamaha soomaaliya oo ah dhulka ay ka jirto abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba boqorku wuxuu dadka deegaankaasi ugu baaqay inay u gurmadaan walaalahooda islamarkaana ay soo dhaweeyaan ganacsatada reer puntland ayuu boqor burhaan boqor muuse ugu baaqay inay caawiyaan walaalahooda kasoo barakacay deegaanada waqooyi iyo weliba koonfurta iyo bartamaha soomaaliya deegaan runtii marka la yiraahdo aada u ballaaran ayaa roobkaasi ka da'ay waxa roobka isugu soo guuray ummadda soomaaliyeed iyagoo ka yimi meelo kala duwan puntland inteeda badan somalilan galmudug intaba waa laga yimi sidaad la socotaan amaad indhihiina ku aragteen baabuurta xoolaha iyo dadka sida way tiro beeleen aad iyo aad ayay u badan yihiin dadka waxaa la dhigayaa si waxa milishaa loo dejinayaa aan qorshe iyo nidaam lahayn waayo dadku waxay ka soo cararayaan abaar xoolihii wixii u haray wixii baabuurta ayay soo qaadeen oo dhulkaa geeyeen baabuur kasta marka laga dejiyo saddex meelood oo meel ka mid ah xoolahaasi iyagoo bakhtiya ayaa laga rogaa runtii arrinkaas waxaan halkan dadka soomaaliyeed ee gobolkan bari iyo karkaar iyo nugaal qaybihiisa ku nool oo ay dadkani degaamadoodii uga soo barakaceen oo u soo guureen degaamadaana ku noolaa ilaahay iyaga raxmadda iyo roobka uu dhulkoodii ku qabtay waxaan leeyahay marka hore soo dhaweeya walaalihiin waxaan idinka codsanayaa waan idiin soo jeedinayaa inaad si wanaagsan oo qalbi furan oo walaalnimo iyo islaannimo iyo soomaalinimo leh inaad ku soo dhaweysaan dadka walaalihiina boqor burhaan boqor muuse waxa uu dowladda puntland uu hogaamiye madaxweyne gaas ugu baaqay inay gurmad u fadhiiso dadka ka soo qaxay deegaanadooda dowladda puntland dadka ay gawaarid u dhigayaan waxay u baahan yihiin wax allaale iyo wixii uu qof binaadan u baahnaa oo dhan waxay u baahan yihiin daawadii waxay u baahan yihiin biyo waxay u baahan yihiin cunno waxaan u soo jeedinayaa dowladda puntland iyadoo runtii qayb weyna ka qaadatay abaarihii iyo dhibaatadii jidhay maadaama dadku hadda ay dhul qabow iyo roob ay tageen laakiin ummaddii ay iskaga badatay inay wax allaaliyo waxay gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan boqor burhaan boqor muuse beqorka beelaha daarood waxa uu sidoo kale ka hadlay xuska dhalashada sanadka cusub waxaana uu sheegay in diinteenna suuban ee islaamka aysan qabin in la xuso sanad cusub guud ahaan dadka islaamka ama dadka soomaalida aan ku baraarujiyo waad la socotaan ilaahay innaga wuxuu inoo jideeyey laba ciidood ciidul adxa iyo ciidul fitri ciidda sanadku waa ciid aan bannaanayn ma aha innaga muxuu ahaa ciid inooma aha arrinkaas meelaha qaarkood dadku dhallinyarada iyo meelaha inay muxuu ahaa caawo kaleeto ay waxyaalo badan oo aan munaasib ahayn sameeyeen ayaa dhici kadha arrinkaana ha laga digtoonaado hadalka boqor burhaan boqor muuse ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan deegaano ka tirsan gobolka karkaar ay ka deen roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada halkaasi ku noolayd waxaana deegaanadaasi hadda ku sugan dad ka soo barakacay deegaano fufog oo ka tirsan gudaha soomaaliya cabdiqani axmed maxamed cabdiqani boos s b c boosaaso